caawana waxaynu ku bilaabanaynaa doorashadii golayaasha deegaanka iyo tan wakiilada jamhuuriyadda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday ee somalilan ee isniintii dhacay ayaa waxaa soo baxaya natiijooyinka horodhaca ee degmooyinka qaar. Ilaa iyo 8 degmo ayaa iminka la shaaciyey. waxaa wararkii ugu dambeeyey inoo haya Sadiiq Maxamed Burmad, wariyaha telefishinka BBC Soomaali oo hadda toos qadka magaalada Hargeysa ugu jira. Haye Sadiiq, maxaa u dambeeyey? Cusmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Badi degmooyinka waxa ka socota tirinta codadka ayaa ka socota guud ahaan degmooyinka Somaliland. Natiijada doorashada ee degmo kastana waxaa ku dhawaaqi doona komishanka heer degmo ee ku kala sugan degmooyinka kolba qolada dhammaystirta. Iskuma xidhna inay mar soo wada saaraan, laakiin degmo kasta komishankeedu marka ay dhammaystiraan ayay soo saarayaan natiijada doorashada ee heer gobol ee gobol kastana guddiga doorashada ee gobollada u maamulaya ayaa ku dhawaaqi doona. Cusmaanow, waxaan ay sheegi doonaa sida loo kala helay kuraasta wakiilada ee gobol walba gaarkiisa. Dhammaanba sanaaduuqda haatan imika la tirinayo codadkooda habeennimadii codayntu dhacdayba goobihii doorashada ayaa lagu soo tiriyey oo marka horeba ay ku tirsan yihiin. Laakiin kadib waxaa loo soo qaaday iyaga oo isku dhan la isugu wada keenayaa xarunta degmo kasta ay ku leedahay komishanku ku leeyahay degmada si goobtaasi degmo ahaan loogu wada tiriyo. Waxaan la xidhiidhay Cusmaan oo guddoomiyaasha ilaa 8 degmo oo iyagu soo saaray natiijada horudhaca ah degmooyinka ay madaxda ka yihiin. Degmooyinkaasi waxaa ka mid ahaa Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo Gar Adag iyo Saylac iyo Lughaya iyo Salaxle iyo Buuhoodle oo iyagu si horudhaca natiijooyinka sida ay xisbiyadu ay u kala heleen iyo liisaska iyo dadka ku soo baxayba ay u soo gudbiyeen. Haddii aynu bal u kala qaadno xisbiyadu siday codadka kuraasta lagu tirtamayay degmooyinkaasi ay u kala heleen, degmada Salaxle oo ka tirsan gobolka Maroodijee 9 kursi ayay ka koobnayd. 9-kii waxaa loo kala helay 4 waxaa helay xisbiga Kulmiye, Ucudna waxa helay 3 kursi, halka xisbiga Wadani uu ka helay 2 kursi. Degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer waxa iyaduna ka kooban tahay degmadeedu 12 kursi oo xildhibaano ah. 5 ka mid a waxaa helay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Kulmiye oo xisbiga talada haya 4 kursi buu ka helay, xisbiga Ucudna waxa uu ka helay 2 kursi. Magaalada Laascaanood ee dhahda degmada Laascaanood iyaduna waxay ka kooban tahay 13 kursi, 5 ka mid a waxaa helay xisbiga mucaaridka ah, Kulmiye isna 5 buu helay oo xisbiga talada haya, Ucudna waxa uu helay 3, waxaanay guud ahaan marka la isku daro ay noqonayaan 13 kursi oo degmadaasi Laascaanood ay ka kooban tahay. Saylac oo iyaduna ka tirsan gobolka Awdal waxaa golaheeda deegaanku ka kooban yahay 11 xildhibaan, 4 ka mid a Wadani baa helay, 4na Kulmiye ayaa helay, 3na waxaa helay xisbiga mucaaridka Ucud. Degmada Lughaya oo iyada laftigeedu ka kooban 9 xildhibaan kana tirsan gobolka Awdal, 5 ka mid a waxaa helay xisbiga talada haya ee Kulmiye, mucaaridka ayaa iyaguna kala helay, Wadani oo 2 helay iyo Ucud oo 2 helay. Degmada Gar Adag oo iyaduna Cusmaan oo ka tirsan gobolka Sanaag waxay ka kooban tahay 9 xildhibaan, 4 ka mid a Kulmiye ayaa helay, Wadani 3 buu helay, Ucud 2 ayay iyaguna heleen. Golaha deegaanka ee degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool oo isaguna 9 kursi ka kooban, Kulmiye 7 helay, Wadani baa 2 helay, Ucud halkaa waxba kama helin. Taleex oo iyaduna ka tirsan gobolka Sool 6 ka mid a Kulmiye ayaa helay, Wadani 3 buu helay, Ucudna waxba kama helin. Sidaasaa degmooyinkii 8 ahaa. waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay Sadiiq Maxamed Burmad oo toos Hargeysa ugu hadlay. Natiijooyinkaasina waxay ahaayeen kuwa horudhaca. Intaan barnaamijka ku jirnana waa idinla socodsiin doonaa marka aan ka baxnana wixii natiijo soo kordhay waxaad nala socon doontaan.